walaalayaal sida mas'uuliyiinta horta ay hadashiiba ay sheegeen caawa waxaan xuseynaa munaasabad aad qaali u ah ummadda soomaaliyeed 62 guuridii waqtigii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen 26 juun oo runtii maalintii ugu horreysay dalka soomaaliya ayad oo xor ah ciidooda lagu taagay calan soomaaliyeed oo ay soomaali leedahay waa runtii habeen qaali lagu ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama iloobanaan oo ah waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaaray ma ahayn mid si fudud lagu gaaray iyada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin cid caawidaysa aysan jirin dadkii damiirkooda ogolaan waayey inay isticmaal ku guda nooladaan go-aan ay gaareen naf iyo maal waxreen baa lagu gaaray arrin maaragtay anagu inaan yaraysano ma aha yacnii waxaan aad iyo aada ugu xumahay annagoo 60 kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin mas-uuliyiintooda naga maqan yihiin waa runtii arrin aada aada ugu damqanno aada ugu xunnahay arrintaas sida madaxweyneena ballan qaaday anagu dhan aan ballan qaadnay anigu maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlayay waa sheegay arrintaas wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni madnimadeeni sideed ay usoo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena ogaada sida maaragtay xaqiiqdii la waada ogyahay dadka soomaaliyeed oo walaalo ma kala maarmaan arrintaas isjecelkii niidsamadii shalay markii calanka la saaray uu lahaa allaha u naxariistay suldaan cabdullaahi suldaan timacadde uu lahaa kan siir kan saa markuu lahaa dhammaan jamhuuriyadda soomaaliya ula jeedin gobollo gaara ay ulama jeedin weli waa ogtihiin gobollada waqooyi ku yimid marka walaalayaal maalmahan waa maalmihii maaragtay xorriyadda caawa waxaan rabaa inaan xasuusiyo xorriyaddeeni dadka usoo halgamay ilmahooda ka mid ah ayaa caawa nala joogaa sidaad ogtihiin waxaa ka mid ah wiilal ay kala dhaleen cabdiqaadir sakaawadiin iyo maxamed alanuur ayaa xafladda nala jooga wiilal ay dhaleen oo aragtay runtii ummadda soomaaliyeed 26-ka juun iyo 1-da luuliyo waxay u tahay munaasabad aada u qaali ah waxaan rabaa sidaas ijaalaha dadka dhawaajinayay dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran waxaa ummadda soomaaliyeed mas-uuliyiintii dhammaanteena loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano gacanna badbaadada ummaddeena aan ku wadano marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro in la dareemin shacabka soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana loogu gargaaro amnina uu helo dowladda cusub maadaama waqti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray dowladda cusub sidaad maaragtay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha maxal baarlamaan dhammaantaa inaan qabno shacabka soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba insha allahu dadaal xoog leena gelin doonaa marka mudanayaal iyo marweyne akhyaarta sharafta badan waxaad ogtihiin waqtigiiyaa la gaaray kuma fogaanayo waxaa inoo ballan ah midnimo soomaaliland oo la qaniyo jamhuuriyadda soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo annagu gacmaha isqabsana aad iyo aad aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu